بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة يا معالي سليمان حسن ديرية هي عشرة إني إنجليش أونلاين كها إذا كي إيماني كلية دل بروفيشنال كوليج كنت على مجال هذا هرجيسا لما هو حل أوجيسينا يا أرضي ده جعل برشاد اللغة ده إنجليش كه إن كلية دل بروفيشنال كوليج اللغة ده إنجليش كه أوجا بران كرتهاب أونلاين أه haddii tahay bilow dhaxdhaxaad iyo dhameystir iyadoo lagaaga dhisi doono hadalka qorista akhriska dhageysiga iyo waliba grammar-ka waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda bilowga ka ah luqadda ingiliiska ee rabta inay hab online ah ku barato waxaan qaadanaynaa bishan July shanteeda haduu ilaahay yiraahdo course cusub oo bilow ah oo soconaya muddo 4 bilood ah isla markaana free ah oo loogu talagalay ardayda in muddo 4 bilood ah lagu dhiso kaliya si aad uga mid noqoto course kaas 4 bilood ee free ah waxaad isku diiwaan gelisaa $15 oo waxaad barataa sida loo akhriyo loo qoro loogu hadlo qaybaha hoose ee luqadda ingiliishka ah okay english course B1 waxaan maraynaa B1 keenay waxaan ka soo sheekaysanay ama aan ka soo hadalnay letter writing ka habka warqadaha loo qoro warqadaha waxaan ku soo sheegnay inay laba nooc yihiin social letters iyo business letters social letters oo ah warqadaha bulshadu ay isku qorto ama friendly letters waraaqaha dadka asxaabta ah isku qoraan iyo business letters oo ah waraaqihii ganacsiga sidaas darteed maanta waxaanu gudagelinaa qaybteen friendly letters ka ama social letters ka sida aan hore u soo sheegnay social letteriska iyo friendly letteriska in ingiriis walba aad ku qorto kelmado walba aad ku qorto si kasta aad u dheereysaba inay kuu bannaan tahay maxaa yeelay qofka aad warqadda u qoreysahay waa qof saaxiibka ah ama waa qof kuu dhow wuxuu waqti u hayaa inuu warqaddii akhristo sidaas darteed intaad rabto ayaad dheereyn kartaa sidaad rabtaad u gaabin kartaa phrase-ka iyo idiom-ka iyo waxaad rabtid aad ku qori kartaa because qof saaxiibba ah ama qof aad istaqaanaan ayaad u qoreysaa marka kelmadahaad rabtid iyo intaad rabtidba waad dheereyn kartaa maxaa yeelay qofka saaxiibka ah fursad ayuu hayaa uu ku akhriyo warqadda laakiin waraaqaha business-ka ah iyaga looma baahna ingiriisi adag in lagu qoro looma baahna in aad loo dheereeyo waxaa loo baahan yahay ujeeddada un in la taabto maxaa yeelay dadka aad u qoreysa ee madaxda ah waqti dheer ma hayaan ay warqaddan ku akhriyaan sidaas darteed waxay u baahan yihiin ujeeddada in aad u sheegto si kooban sidaas darteed maanta waxaynu qaadanaynaa qaybteeni friendly letteriska guud ahaan waan kuu sheegay waad dheereyn kartaa laakiin qaybaha ay ka kooban yihiin ayaan rabnaa inaynu baranno warqadaheenni warqadahan ingiriisiga waxay uga duwan yihiin kuweenni waxaan ku qoran jirnay ku socotaan ka wadnay ka'na ka socoto kadiba salaan dheer la gelayo iga gudoon salaan ka soo go'day kashka jilbaha feeraha madaxa waxba la daldali jiray si qofkaasi dee aada u soo jiidato laakiin waraaqaha ingiriisigu way ka duwan yihiin iyagoo wax kooban ayaa lagu qoraa marka maanta waxaynu ku hadlaynaa waraaqaha ingiriisiga ah weliba kuwa friendliga ah sida loo qoro iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin waanan kuu sheegay sidaad rabtaad u dheereyn kartaa kelmadahaad rabtaad isticmaali kartaa laakiin formalka ayaynu ka hadlaynaa waay warqaddu waa sidan foomkeedu tusaale kow dhinacaas warqadda ee midigta ah waxaa lagu qorayaa warqadda meesha ay ka timid ama qofka soo qoray halka uu degan yahaa inta badan lagu qoraa waxayna ka kooban tahay saddexdaas layn saddexda layn maxay tahay meesha ciwaankeeda iyo taariikhdii la soo qoray meesha aad degan tahay ciwaankeeda iyo taariikhdii la soo qoray ayay inta badan ka hadlaysaa okay marka saddexdaas ciwaana lagaa rabaa meesha aad degan tahay ciwaankeeda iyo bishii aad soo qortay koonahaas ayaad dhigaysaa annaga ciwaan inta badan ma lihin markaan soomaaliya dhexdeeda waraaqa isku qoreyn laakiin international ayaan ka hadlaynaa meesha aad degan tahay waxaa la rabaa in ciwaan ay yeelato ciwaankeeda aad sheegtid iyo taariikhdii saasaad isku kor saaraysaa saddexdaas dhinacaas koonahaad dhigaysaa okay qaybtaas waxaa loo yaqaanaa marka address qaybtaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa address xusuusnaada kow waxaa lagaaga baahan yahay address ciwaankii macnaha meeshan aad warqadda ka qorayso inaad ciwaankeeda sheegto iyo waqtiga aad warqaddan soo qortay yaa waa qofka sheegaya waa qofka warqadda qoraya okay sadar ka hooseeya marka markaad intaas qorto sadarka ka hooseeya oo dhinaca bidixda ah ayaad imanaysaa dhinaca bidixda ah ayaad imanaysaa waxaad isticmaalaysaa dear hebel qaaligii hebel ahaayo dear hebel qaaligii hebel ahaayo intaasi waxay u dhigantaa qofkii inaad salaantay oo aad isla markaasna sheegtay qofkii ee warqadda ku socotay dear hebel
هبل كي قالي أهايو أنت أصلا وحويا وصلانتي يقفك أي ورقد كوس عطي أو موجنيسا يدنا وحالة ده سالوتيشن يدنا محالة ده سالوتيشن على ده أوكي وصلانتي يدنا وحالة هذا سالوتيشن حالا قدر واقع سالوتيشن أيال هذا ديس دي هبل مركع ترى هذا هل كاس كوما هكذا أيات جلنيسا أوكي قرال كمركات ربطة إناد بلاوضو حكات كهوستيسا لغا بلاابايا صدر كأغور رأيا هل كاسا جي شرعي أهان لكن وحاد كبلاابايسا حكات كاسا هوستيسا كبلاابايسا وحي آت شيئيسي تسالة my best greeting to you first مركة هورا سالان إغا قدون هاي I would like وحان جعلان لها to inform you إنان كغور جليو that our team in كوحدينو will meet أي كل ميسا tonight عاوة at the stadium أي كرون كعيارتكو كل ميدونان where هل كاسو we will discuss اينو اوغا دودي دونو the development هورمركا of the team اي كوحدا بلا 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 وحا ربتدنا كوسي دردر اوكي واد دهرين كرتا انتا تربتد لكن انغا سنبال امبينو بحنينا اوكي انتاس دحا وجيدادات كوشيغيسا اوكي وجيدادي مركا تشيغيسا انتاس دحا مقعيدا يدنا وحالا دها او قرالكاس the body الارادة محال الارادة the body وا ابعدي اما the communication لبدا بوال الارادة ووحي آد كشيكينيس مركي شاكدي أي كورة ماتو وحاد حسيسا قفكا وحا آد اسكتيهين تسالة وحان لا يهاي your friend وصاحبك هادي قبر حاس أي اذيقه دي اديريس your wife هادو اذي حاس كيسي اديري your husband وحا او يهو شاكيا مركا لبدن قف وصاحب وقفك ورقد قرية قفكا كلا علي صاحب اللي يهي محين نقان ايسا مركا your friend وصاحبك ايادنا وحال لغو مقعابا leaving message leaving message وفرينتي لوغا بحي هذا الكلام leaving انت اسنو حال الرادا leaving message ايا الرادا انت اسنو حال الرادا leaving message كدي بحاد كوريسا مقعاغا وقفك ورقد صودري انت اسنو مقعيده وحال الرادا signature انت اسنو حال الرادا signature ايا الرادا اوكي انت اسنو حال الرادا signature مركا ان لي لا فهمي ان ملينيا ورقد مركا قوريسا فرين دليه انت ادربت ديره لكن وحاد كبلاويسا ادرس صدح صدر ماشي عاد دغنت عيوانك يو تاريخ ذا ذن وحاد سمينيسا سالوتيشن او اح سلامتي سلامتا سو اح دير هبل ما انتني كشكي جلبا كسو غويس دير هبل كدب هكذا سيني هلكا سوسان كبلاويا هادلكيغي وجيدديان شيغيا انتاس دخه اما ديره اما غاوي اداي كوجيرتا وحا لا اسكو دها ذا بودي او اح ابوودي قورالكا اما وخي اد ربت ان اد كشيكيسيد ماركاد ابوودي دمهيساي وحاد شيغيسا قفكان اد ورقد او قوريسا وحا اد اسكو تيهين تسالي يور فريند وا صاحبكا يور وايف وا حاسكاغي يور هازبن وا اوداغاغي يور تيجر وا معلنكاغي انتاسنا وحا لوغو ماغعابا ليفينج ميسج او اح وخي فرينتا لوغا بخاي ذن مخا اوغو دمبايسينيسا ماغعاغا وا ماغع قفكا ورقد قوراها اح حسن جامع ايادنا waxay noqonaysaa magaca signature ayaa la yiraahdaa marka hadii aad warqad english rabto inaad qorto formalkaas ayaad u mari doontaa kadibna sidaas ayaad u qori doontaa insha Allah haduu ilaah yiraado wa macna salaam al-hasan diri oo idilla inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh